الله نحرسي جناح كورابي وحا قلبت حبالها حاليا يا بريغا مقالة ده هرقيس اللغو عاصي عيارياهن مختار يحيى محمد وكمدها عيارياهن دي حلقة قبل كساحل ومتلا يترتنك عيارها قبل لدى سومالي لان عيارياهن كايا وقريو دي شيل قاري وصو قاري عاس كمرحوم كوحا كسو قيب قلي اقاسمها قودة وسارة عيارها اسودوها وسارة عيارها قبل كساحل عيارتو يدو حلقة قبل كساحل بهذا اسبورتزغا ardayda barnaamijka shaqada qaran oo marxuumku ka mid ahaa ehelkiisi qaraabadii iyo sidoo kale dadweyne kale oo tiro badan bahda sportska ardayda barnaamijka shaqada qaran masuuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dadweynaha kale ee aaska ka soo qayb galay oo halkaasii ka hadlay waxay tacsi tiraan yala u direen ehelkii qaraabadii iyo waliba guud ahaan bahda sportska ee ka baxay marxuumku waxaana marxuumka Allah uga baryay inuu naxariisi jannada ka waraabiyo waxaan maanta tacsoo direnaa aan si taguud gaar ahaan baan u tacsideenaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku walaalkeen Mukhtar Yahye waxaan leenahay samirye iimaan anaga siiyo waxaan kaloo dee ka tacsideenaa guud ahaan bahdi sportska Soomaaliland kullu nafsin da'iqatul maut in marka hore waxaan ka tacsideenaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Mukhtar Yahye oo Maxamed gaar ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland iyo kuwa saaxilba Mukhtar wuxuu ahaa ruuxantiisa koox baan ahayn xulo gobolkana walwey matalay wuxuu ahaa qof akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo ehelidiin ah ilaahay waxaan u weydiinaynaa in camalkiisa aan uga madqaati kacnay inuu ilaahay ku abaalmariyo wanaagiisa inuu ilaahay ku abaalmariyo ilaahim raajicun kullu nafsin daa'iqatul mawt waa laga wada dhereysay muto wanaagiisa waxaan u tagay halkii aanu baaqi ku wada noqonaynay waxaan u baahanahay in qof kasta oo muslim ah inuu duceeyo Mukhtar Yahye runtii ahaa nin afgaaban nin akhlaaq badan nin in badan aan wada dhaqanayn ahaa markasta aynu duceyno walaalayaal wax kale ma intar karnaa adduunka ifka ma jirto inaanu duceyno jannada ka firdowsay inuu Ilaahay ka waraabiyo waa geer xanuun badan oo taabatay dhammaan dhalinyarada Soomaaliland baad sportska iyo shaqo qaranba dhalinyarada shaqo qaran waxaan ka tacsideynayaa dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii asxaabtiisii gaar ahaan baad sportska iyo baadii shaqo qaranba waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo Ilaahay su'aalaha qabriga u fududeeyo aad iyo aad ayaan uga tacsideynayaa guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliland meel kasta ay joogaan iyo guud ahaanba dufcadihii kala duwanaa ee shaqo qaran iyo bahda sportska iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariiste Mukhtar Yahye ama Maxamed Said anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada shaqo qaran ee gobollada ka kala socda waxaan leeynaa lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaanu halkan tacsi ka direynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan barbaartii shaqo qaran kuwii koowaad iyo kuwii labaad iyo dhalinyarada Soomaaliland iyo bahweynta Soomaaliland meel kasta ay joogto samir iyo iimaan baan leeyahay waana mid aanan ilaabi karin oo taariikhda ku xusan waxaan mar labaad leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo isaga iyo inta dhimatay ee hadda la aasayo waxaan halkan taasi aan uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo sportska gobolka Saxal walaalkeen Mukhtar Yahye Maxamed Said oo maanta aynu xabaashiisii dul taagannahay waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iman Allah inaga siiyo Mukhtar wuxuu ahaa ciyaartoygii xulka gobolka Saaxil matalayay sanadkan iminka maalmo ka hor ka ciyaarayay garoonka Halwadaag waqtigiisunba inta ku ekaa waa geeri xanuun badan maanta waxaan kuga tacsiinaynaa marxuun Mukhtar Yahye oo runtii ahaa ciyaartooy ka tirsan ciyaartooyga Soomaaliland oo runtii ka ciyaara gobollada kala duwan innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun dhammaanteen ilaahay samariyaan inaga siiyo dhammaanteen qaranka gaar ahaan faamiliga iyo qoyska jooray kasoo jeeday iyo runtii gobolkii saaxilba waxaan uga tacsiinaynaa runtii geeridaa naxdantale ku timi walaalkeen Mukhtar ruuxa runtii nin dhalinyara oo firfircoon runtii ehel cibaadaha sida dadka badan ee runtii la saaxiibka ay ka markaati furayaan waxa kaliya maanta inooga baahay waa inaynu ducayno ilaahay dambidhaaf weydiino ilaahay dambigiisii kii waalinta isma dhaafo ilaahay u naxariiso ilaahay qabriga u waasiciyo ibraahim jokar telefishinka sahan hargeysa